kulan ballaaran oo maanta ku dhexmaray hotel Casura ee magaalada Laascanood salaadinta uqaashay wax garadka beelaha Subeer awl dhulbahante iyo fiqishina waxay isku afkarteen in codkooda ay siiyaan beelahan xisbiga kulmiye murashax madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa halkaas ka hadlay salaadinta beesha Subeer awl dhulbahante iyo fiqishina salaadada waxa jira fatahadaba wax salaalay hadalkii horta heer soo lugu ku eegay hadalka caaqilka nuxurkiisu horta waa inta laakiin waxa aad naga doonaysaan waa naga helaysaan ku talagala ugu faraxsanahay warbixintiina waa ugu faraxsanahay wax isku xidhka iyo wax wada qabsiga iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay arrintaas aad daba dhigteen aateeda waa u soconay annaguna arrintaa waan soo dhaweynaynaa aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa si mudgale baan u soo dhaweynaynaa waan idinka ajiibnay wixii uun hadda intaa ka dambeeyaana waxa weeye waa un shaqo iyo dee howlaha iyo barnaamijka aad iyo aad baan codsigiinnii aad codsateen waad leedihiin in laydinka aqbalo kama liidanayno habar jeclo aan tusii raftee kama liidanayno horta inkastoo aad siiseen waqtiga oo aad alaab ku lahaydeen ka liidan min aan kaftaba halka dhigtaan oo laydin la wadaago haddaad diyaar u tihiin iyo haddii ay idin waajibaadka ka dhacdaanba maanta waa laydin leeyay boqolkiiba boqol baan idinku soo dhaweyn baa berigii doorashadii dhinaciga sidii isaga aan guddoomiye ugu filaynay inuu noqonaya qeyba wuxuu keenay qeyba dhinaciga markii dambe haddana axmed wuu dhisay dhinaciga buu dhisay markuu dhisa baan weydiin waxaan kuuli ninkan waa ninkii shalay ku riday maxaad u dhisaysaa wuxuu dhamay ninkan walaa u dhisi maayo waxaan isnahay baasha galbeed ha ka xigto baasha dowladnimadii galbeed ha ka xigto codsi baad naga codsateen waxbaad noola timaadeen waxaan idinku bishaarayna horta codka waa idin siinana waa idin siinana gaalkaa ka hadashay iyo salaadiintii waad maqlaysay suldaanku wuxuu yihi cod baan idinka doonayna dhulbahanta iyo fuqashinina waxay yidhaahdeen codkii waanu idin siinay aniguna maadaama aan garaadkii gobolka ugu ahaa inkastoo garaada kale joogaan dee maanta magaraadasaa ugu weynaa dee hadalkaa qabiilku isku raacay ee ka hor imaan waayo waa ku raacay dhulbahante garaadada iyo fiqishini iyo beesha fiqishini waxaanu idinka aqbalnay oo aanu guddoomaynaa duco weyna idiin soo gudbinaynaa mar haddaad codsiga iyagii naga aqbasheen walaalayaal aanu maanta u ahayn ergada tabataabada ah ee dhisitaanka musharaxa Muuse Biixi Cabdi musharaxa madaxweynenimo xisbiga kulmiye mar haddaad nala qaadateen oo garaadadiinnii guddoon bay noo tahay walaalayaal gacan bay noo tahay Xamse Cabdiraxmaan Axmed Xamse Darwiish Telefishika Caalamiga Kalsan Laascanood.